السلام ورحمة الله وبركاته سودو هذا وحن كوجو دشني تشابتر كيس جالاد يكون رمي ترانسفورميشن كترانسفورميشن وحن كوش إنه النظام كي نوسه بحي نوسه ما هي حقنا نورمال نورمال إنه نبدله مركا وحن شاقنا إني سدح طول بوجو عن صب إنه شاقنا سدح طول بوجو عن صب وحن كوكر شاقنا إني كرهاين لوج وحكو حيجي مكا لوج واقع وعن صن وحكو حيجا طول كلامه سكوير روت إنه دمان لوك وحكا ما هو the man fell yidi imen who simene marcus cordon in a lock was mid will be goni so gusmeno yes good root oina dahaya or kamata no kadana or inushige in a mid will buy and a fair use will behave ki and kasarno tasanam can hit it kickers and a fair use kahook ten who do one say in a cotton normal polka was a gali sagash a cow a tool kilowatt maka transformation tool is kaha kamida look transformation square root transformation kisi blocker ka fidigu soo saaray laakiin fidigu waxa waa square root marka concept guud hadaynu markaadka ku horeyno okay square root kan qaadan doonaa soo intee loo soo koobiyay okay okay nordic okay u fiirsada waa xawiye waa toolki labaad ee aad adeegsanay tool kale wax loo yaqaan square root waa tool kamida toolashay noo samaxay transformation weena qaxitaan nooc asorta af Soomaali ku bixin kareys oo tusaale markiiski markii dhawayd aan haysanay 10 arday ahaa kaas ma insha Allah practical-ka ku wad doonaa ardayda imtixaanaadka maadiid ingiriiska ahaa ayaa markaan muuqaal ahaan oo kala ku sawirnay muuqaal noocan ay noo soo baxay oo ahna normal inay tahay laakiin si aynu xogta normal uga dhigno tool koro wana adeegsan kareyna laakiin tool kan labaad hadeen adeegsano loo yaqaan square root wax weeyaan mid walba ina xidka ka saarno 35 xid baan ka saaray 5.92 afartan dad xidka ka saartid waa tiradii tiradii afartan kala xidka mid aad ka saartid waxa ku soo baxday 6.32 afartan iyo laba waa iyadana marka xidka saartid nambarka weeye yaacna marka ina nambaraantii mid walba gooni xidka uga saarno dhammaan wixii xidka aan ka saarno xogteeni oo aan dabeedna aan sawirno xogteen waxay noo noqon doontaa muuqaal sidana kala oo u dhaw ina normal noqoto 499 marka kan square root-ku isaguna waxa leena waa tool-kii labaad ee noo saamaxay xogteen ina normal ka hayd inay u guurto ay noqoto normal distributed data marka bal practical ahaan tusaale ahaan kala dadinku number kamid ina barantalka in yaala ay noqobino ama in si ogaanno batashan ee kotanka waxay noo subaxay markay ku sameeyney ii sheeg square root-kan ka xisaabto waa 7.2 ama calculator kaaga adeegso ama website kan ba kaalay yaani website kan number kibad gelin doonta saga xidka kaaga saaray salaadaan ila number ka loo yaqaano number ka loo yaqaanaan ila account xidkayga saar content oo 7.2 meelaha waxa ay guuray ama 7.07 yaani waa number ka halkaan inuu yaalayo kala hadii halkaan 7.42 aslamidkiyo isla fanni 7.0 iyo 7.4 waa islaamkii waxay ku kala duwayeen majir bontiga waxa halka ka raaca waxa weyn uu sii yahay majirto marka waxaan rabnaa maanta marka in aynu mar koobaadka sidii ki hore aynu marnay intii hore aynu marno ma mar doon mar koobaadka waxaan hubin doonaa ingiriiska markis ka ma hubin doonaa muqaal ahaan isla arki doonaa in normal tahay normal dadina waxay noo soo bixitay in normal tahay dabeena waxaan samaysan doonaa in aynu xogteeni aynu transformation ku sameeyno inaga maxay adeegsanayna square root inaga adeegsana dadna muuqaal noocaas ay noo soo markaa markiskan waxaan ku kaydin doonaa file loo yaqaan output ayaynu ku kaydin doonaa okay hadaynu ka dhaqaaqno animate the visual sida korkeen animano ay noo soo balaadiyo ultimate koobad waxaan rabaa intaanan transformation ki isticmaalle bal aan english markiska aan hubiyo inay yihiin normal yaan nor bari inaan hubino okay tan hubina markis kim kalka ay noo yaala inay normal yihiin yaan normal ka horena video gore weyn tijaabinay laakiin bal mar kale aan tijaabinay saas la aragno marka xan english markis kay soo akhri gaar ahaan markis kay soo akhri kolon kulo yaqaan sir video gore ba sala aragno inay normal bay ina soo bixdoona yaani marka instagram ka kuma ilaa instagram ku xaqo ugu caansan tool kogu caansan ee guna muqaal wacan ee ku tus kale xogta ay tahay normal iyo ana normal marka baa ka video gore isla aragno waxayna soo baxday xogta inay tahay non normal baa kaynu ku eegna maxay instagram tool marka ay noo soo baxdo marka markay wan iska si garanaa markay sida ay markay noogu soo baxdo ayna normal ino cadeeyto waxay rabnaa bil inay normal u bedelno marka normal si ugu bedelno waxaan iman doonaa program kanu la baxnay halkaas ayaan ku soo indhoon marka talaabooyinkii hore halkan marro ma marin doona ugu hore waxaan soo importi kareysan doonaa
library gani loo yaqaan pandas wax ku xigsin doona library loo yaqaan abel fidi gornaa labaasan soo import gareysan ma kan sameeyna log transformation talaabadii labaad ee noqon jirta waxa weeyaan in aan sameysano laba variable variable loo yaqaan input file oo ino hayn doona field keena ma dhaw ee loo bedeli doona transformation ka iyo file iyo variable loo yaqaan output file oo ino hayn doona file kama dhaw output ka soo bixi doona marka okay marka xogta aan soo load gareynayo waxaan idii variable loo yaqaan input file baan la baxay waxaan ku dhex qoray englishmarket.xls oo field keeni excel ka ha ee uu ku jiray column ka loo yaqaan markis kana normal ka hay ayeen u dhiibanay variable loo yaqaan output file baan sameysanay asagana output loo baxnay oo ino sheegi doona output file ka ma dhaw ino soo baxaya een output ka ma dhaw ino soo baxay lagu kaydin doona marka output ka kii horaba laba column buu lahaa jiray oo ahayd markiski iyo log transformation laba column buu lahaa jiray marka kana sidoo kale xulaan doona laba column column sheegaya ee markiski iyo column kale sheegaya markii aan transformation ka sameeyo loo yaqaan sku waxaan bixin doonaa square transformation marka laba column buu kan lahaan doona kan dambe waa markiski original kii ha uu ka soo qaadin english markiska iyo kii oo markii transformation ka markii loo bedelay iyada la isku square square transformation soo la magabaa marka kii horeba inta waan sameeyna talaabada xigta maxay tahay inaan xogti soo akhrino marka xogti seenu soo akhrino waxa leena pandas ino soo akhriid excel ka ku jira file kale qaan english markiska oo input file faarib kale qaan data frame inoo gurid imma kana do transformation ka san marka halka video gore marinay waxa la abli ku abli gareenay log transformation laakiin maanta wax ku abli gareen doona sku ee hanje square transformation yaani waa square root inoo gaadeexsana marka waxa leena mb library loo yaqaan mb bayno sabaxay nambi ah square root xidka ka saar maxay column ka loo yaqaan mark score xidka mar laga wada saaray marka mar laga wada saaro waxa lagu wada ridi doonaa column loo yaqaan SQRT transformation oo ah square root transformation yaani laba column bay isbar badhig doona column inoogu qoran tahay waa laba column sida ki fiyo goor ama arkina column loo yaqaan markiski iyo column kale loo yaqaan square root transformation marka number walba iyo markii square root xidka laga saaray oo kuwana marka waxay noo soo bixi doonaan normal data halka kuwana asaligii ina original data original file use keenno normal noo yihiin waxaana lagu wada keen doonaa labadaba file keenay loo yaqaan output marka ugu dambeyn waxaan sameyn doonaa in aan imaka soo xogteeni labadii column ba aan u export gareyno excel keenna cusub oo output ayaan u export gareyna xalleenay data frame to excel excel u wareejinay labadii column ba oo file ka wax loo yaqaan ma leeyahay output file oo halka ino yaalay variable key indexes ya indexes na hoosman oo labadii column oo kaliya ku daa oo halkan number aan halkan ka qorin ma leeyahay ugu dambeyn aan noo soo daabac in aan ku guuleysanay in aan xogteeni normal ka ama column keeni markiska loo yaqaanay in aan u bedelnay square root transformation aan ku sameeyay noo soo daabac marka print waxa leh transformation completed and save to wixii waxa lagu save kariyay file keen output ka output.xl balem ka ran gareen kii hore wali kii hore waxa ku kala duwan waa line kaas oo kii hore ahaa mb marka halka log bin adigsan halkaas oo kaliya isbedesh laakiin ana ugu talagalay in aan muraajo aan dib ugu socdo oo waxa isbedelay waa halkaas halkaas ma loo ka dhignay marka balaayn ran gareyno run by some file inode okay waxa kaliya isbedelay waa intaas aan dhigi karayna okay wa tahliili transformation code ku guuleysteen xogtiina waxa lagu save gareeyay output.xls oo imka file keen excel ka hadan imanno desktop keen oo kaali kaaran key practical ku qoray output keen of wasal key hore buu lumiyay oo laba column bay column loo yaqaan markis iyo column kale aan yaraan soo dhaweeyo waniga soo dhaweeyay halkana yaraan kala turkiyo labada column ugu horeeyna hadan doono baan ku sameeyo marka waa number walba iyo maxaa isbed bedelayaa iyo wixii sii oo hayd ee normal kuma ka aanu bedelin marka number walba qaybtan oo maxay waa na normal data oo horaan u aragna marka inuu Instagram ka ku sawirmay laakiin kuwalka inuu yaala waa normal data weeyaan waxa ka ku yimaaday file yu sida ka inuu yaala oo square root laga wada saaray xididkii laga wada saaray bal imka muqaal ahaan ba testi kalaba ma sameeyna waxaan sameyn doonaa filkiin loo yaqaan testi ayaan iman doonaa aan horaan u soo sameeyay Instagramkii waxa leena xadna soo akhriday filkiina loo yaqaan output ka filka loo yaqaan output oo filki cusba
فيركن لو يقانا أوت بوت كوبلا على بكرة كل كاس هرب نا لو يقانا إسكوير روت ترانسفورميشن نوصل آخر وان لير رايت كليك نقول في كوبي نوري أوكي بل أنا يجنا إنه نور ملود وياه مقال كيسين كله هل كان سنين وبدل أوكي إنه رن جرا هذا مر كله أوكي مقال كيسين يجنا أوت بوت وحنا خلدنا مقال كيسين ما قيس أوت بوت dot xls square waxaan ugu diidan yahay okay hadan doono waxaan ii soo import gareysanaa library ga loo yaqaan maxuu ahaa open python x hay kale library ga sax badan oo noo si qabanay mise laakiin dib marka aan run gareyno okay run python file ino dhe okay hanig doona bal output ka in la soo akhriyo كلام كنا لو يقال square root transformation أو بالهستوغرام هان أين كو أرقنو إنو حوك تاسي تاين نورماليين أن نورمالاي تاين أوكي وكا بالحوك تيما كو حي أودو داي سيدو هرو وير كف بالعرانت أو تي شيك سين حوك تاين نورمالاي تاين أو كي هرا داد أركي لهايدين مركو هرا أين كو سمين إني علامات داسي ميلها سوكلي كبلوميس يعني لكن كو حد مودا بقولكم بقولها تمرنا لو ودا غوري ما حبت هذه ترى نورمال لكن هو ود دوانيسا او سيده حقته هو كسي في الضانيس ان شاء الله فيديو سو سو خان قادان دونا كي سدحات او تول كي سدحات او انه سمحايا ان نورمال دات ان نورمال بدلو انا كو انا كوغو ان باور فول كريسان اما كوغو اودا بدن تول كوغو باور اودا بدن له حقته ان نورمال كان نورمال بدليه marka wad arki doontaan waxa uu timi normal buu bedeli doona waan arki doonaa fiidiyowga soo socda assalamu alaykum wa rahmatullahi